warkii oo fidsan. Aynu ku hormarnay madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xameey ayaa kulan la qaatay hay'adda UNDP oo ah hay'adaha sida weyn u taageerta mashaariicdana ka fulisa deegaanada Puntland. Waxa warbixintan magaalada Garoowe nooga soo dirtay wariye Khatiro Maxamuud Faarax. Ku-xigeenka madaxa hay'adda UNDP Soomaaliya iyo madaxa UNDP Puntland ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdillaahi Haaji Cumar Camey, waxayna kulankaasi kaga wada hadleen inta uu soconayay qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta mashaariicaha hay'adda UNDP ay ka wado gudaha Puntland iyo Soomaaliya, xoojinta amniga maxkamadaha iyo xabsiyada, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda iyo arrimo kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa soo hadal qaaday sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, waxaana Puntland ay uga mahadceliyeen mas-uuliyiinta hay'adda UNDP ka socday soo dhaweynta dadka ka soo barakacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, sugidda ammaanka iyo dhinacyada horumarka ay ku tallaabsatay Puntland. Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Haaji Cabdillaahi ayaa dhankiisa hay'adda UNDP ku ammaanay doorka gargaar iyo kaabayaasha arrimaha ka socda Puntland iyo Soomaaliya ay markasta ay hay'addu fuliso, wuxuuna ka codsaday inay sii wadaan howlaha shaqo ee fulinta UNDP intaasina ay ka sii badiyaan. Hay'adda UNDP ayaa ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha Puntland, waxaana markasta la xisaabtan iyo weliba mashaariicaha ay ka wado gudaha Puntland la yeesha madaxda dowladda Puntland, waxayna inta badan gacan ka geysataa caawinta dadka dhibaataysan iyo horumarka dalka. Qadira Maxamed Faarax, TV-ga Caalamiga ee Kalsan, Garoowe.